بسم الله الرحمن الرحيم كل انتوا عندها وضيال ومركلة يبوريسيقة تضباعتك ومرتي اينا قوتها فردوس جامع يوسف اوها اقاسمها قود اي حارونتا لقنك او جامع عيسى وكتا لحافظة اسلية مقالة النيروبي فردوس وحيكمتها هاوينك او رغلقا قرنك وحبرشادة اي حقوق الدمركة ان سيدوك كلا ان فردوس وحنجعلان لها بالمركة هولي ان تدكو اينا لقوغادان او جامع محيتها او جامع بسم الله الرحمن الرحيم marka u horeysa xamd aad baa u mahadsanta adiga iyo dhalinyarada universal ka shaqeysa oo dhan universal tv waqtigan qaaliga odna siiseen inaan ka hadalno xarunta dhaqanka iyo aqoon iswaydaarsiga ee jaamac Umar Ciise xamdi xaruntan waxa hore aan u aasaasnay runtii maalin baa waxa maray isli dhankan second avenue markaas waxaan arkay dhalinyaro yar yar ah oo mar alaalay markii gaarigu soo dhawaadana way kala cararaan markii gaarigu tagana kubadooday bilowdaan laamiga dhexdiisii markaas waxaan abaayay ogaaday run markii la sheego meel walba Soomaali joogto ilmaha ma siino meel ma aragtay in u gaaro oo center ah oo ay wax ku akhristaan oo baalki waan baaray isla waxaan ogaaday haddana library public library maal isliida dhan aad arkayso almost waxa la dhahaa 150,000 qof baa ku nool dadka markii ay hadda sheegayaan inta dad ay ku nool marka waxaan niri aniga iyo wiil Cabdisaqir waa taqaani iyo maxamed inaan ba isra fariisana waxaan niri waxaan heli karo maalay oo kale aynu sameeyno meel dadku intii imaanay wax ku akhristaan oo aan lacagteena ka bixino oo aanu ma aragtay dadka faansiino qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo akhrisku qolbay ku bilaabtay haddana dadkii aanu yimi qof walba waa gaar u keenay qof walba wuxuu keenay aqoon gaar ah meesha waa weynaatay xaruntii dadkii waxayba noqotay meel dadka isu keenta oo dadku wax akhriyaa yimaadaan waxay kaloo noqotay oo aad aan uga sii helay awal ma jirin dad inta wax akhriya markii qof buug cusub uu keeno soo orda waxay noqotay markii qof buug Soomaaliya keeno in 200 qof aan keeni karo oo waxaan abuuray ma aragtay bulsho akhris oo waxba akhriska jecel oo buugta daba socota oo gabayada barata oo af Soomaaligii barata marka runtii aad iyo aad ayay waxay u noqotay meel cultural hub nacam isugu yimaadaan dadka ma aragtay jecel dhaqanka af Soomaaliga iyo tii markii aan wadnay oo waxaan haddana niri aan wax ku daro waxaan ku daray af Soomaaliga in dadku yimaadaan oo bartaan waa taqaanaa muxuu ahaa Adeer Daahir Cali oo 28 buu qoray intuu yimaado taariikhda dhalinyarada uga sheekeeya waa sheekooyinkiis taariikhda Soomaaliyeed oo buu wuxuu akhriyaa maalin walba axada marka casarka laga soo baxay ilaa iyo 6da galabnimo ilmihii waxaa ogaanay dhalinyarada ahaa oo hadda jiray iyo dadkii waaweynaa gaab weyn baa u dhexeeya nacam dhalinyaradu in badan taariikhdii oo runa ma haysaa mana akhriyaan soo si ay u akhriyaan buu uga sheekeeyaa buuga raadi kaa akhri marka waxay noqotay oral history inuu loo ay yimaadaan oo akhdhigaysaan oo ay ma aragtay wax badan oo ogeyn ay ogaadaan soomaalidu waad ogtay meelo badan bay degtaa oo kala ma aragtay ku kala nooshahay laakiin run haddii la sheego taariikhdeedu mar kastaba isku wada mid meesha ay kasoo askumaan iyo waxa ay yihiin iyo dhaqamadoodii afkooda marka runtii ma aragtay aw jaama waxay noo noqotay inaanu dhalinyarada isu keenno oo ay ma aragtay dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaa isku xirmaan soo waxaan u bixinay empower you through ma aragtay connecting you through to the elders am dadka dhalinyarada yarka ah inaan dadka waaweyn ku xirro si ay isu fahmaan oo ma aragtay ay wax badan uga faa'iideystaan waxaan kaloo sameynay barnaamij la yiraahdo ma aragtay gacanta dumarkii runti wax yaga dhan dhaqankii ku weeyay waad ogtahay in xamdiya sida ay u luntay gabdhaha Soomaaliyeed gacan runtii kulligeen hal qof oo dambiil tool kare ma hal gabar oo daabacay tolan ka dhamaal hal gabar oo ma aragtay wax inta soo qabsata iyo inta sameysata ee waxay istu aragtay hada caag baa la isticmaalaa oo meel walba Soomaalidu way ka tagtay ii sheeg inay dhiisheedi tolato iyo haruubkeedi iyo wixii waxaad arkaysaa neef geela oo lagu maalaayo caag waxaan marka waa inaan soo celinaa waxaan ogaanay the only dadka kaliya oo yaqaana waa islaamo maamooyin 87 iyo jira wixii ka dambeeyo dhan generation maba yaqaanaa soo waa isku xiray barnaamij baan sameynay 4 bilood oo ah isku xirka ma aragtay dumarka oo ah inay handcraftiga ay bartaan dambiishii farshaxankii daabicii xinnihii ma aragtay madaxa dabidiisii gabdhihii markay barteen runtii hadda gabdhaha lacag ka hela
أو قبل ها وردل أو حبر تحت حينها قبل ما كنا حين هذا وأنا لوير أمي لها سألوا نذا نودو وأنا لما كحين الربع إير وأنا لوير على عقب ما كوه الله أنا ما حكنت سيس قف قعدت سوى حمر كي يقانو إنه صوب هنا بين آدم بواحد قعدت أكتقول يا أقول الصعنية واحد كلا قبل كلا تري سعيد الواحد تري ورجع ما مرك يقول يسوي تان دابع سامي استجرج أن وأنا قعدت أن كسبي أن كف أن كشر هذاي أو ما أردو حن درامي تري فرحة آدوي مرك فر برنامج كسوحان وقلت له قال لي إني قبله رمتي كسر نقدان إن دابعي إني كسر نقدان إن ليشي إن لطلو دبيشي إن عودي رمتي آدي آدي أرتر أفرت قبل لو قف إذا هذا هدي الله إنه حربنا أنا بروان بش كواد وسوي لنا ولوه يما أنا قبله وروحي برنامج كم حام بكس وعركت موقت إيش وخرش بدن هدي ما عركت إن ضد معلمين يضد علابت يوم عركت دنتي وحي هذا مرك كاس وامد متك كلو آدي أنا متش الله إنه آدي آد ودي رجلي نوح واي فرش عن كهد عبد جا وهم صوّد إن رنتي أبايو دقن كني دتك شكك كلاي وهاي استانبا لأن يرد إن أنا وح بدنا نجمع وقصة دقن كين مصور القصة مايو هذا عبد جا وح القصة مايا يدي أو ما عرفتي إن بدي إن بيري إن ما ها أو أرتست ها قف كي إنه هرت روحيسي وهرت هرب برت وحولي هاي بقص دت كي هذا ما وحيلي إن صار ما عرض وعركت قحطين نقطي بقاشة ما روا بالشيء يهوج يبقى لكن ده صار ما عرض ما وجا ودن كوقع من السن صار ما عري ويقدون أنا كل هذي اللي له ودن كي وقنا صرت ته ودن سلها لا يبدي حاله معدنتي يي بطرك صار ما عري كجرته إلى هاي أسي لك الله ما تسمى بقص ولي وين قال عقلي قودي مقارسي إني لصبحان أو أي ما أرتي أي ما أرتي أي أنا تفع صدام مرك عيان عوحان كو قد بينينا إن دقن كي إني ما أرتي داتكو أي فهمان حول هودي هامو هودي أي نق تعلادان أو أي قرق هودي كشر هذا أي قاران هير كبدي هذا كبدي هذا أرك لهاي وحان قصة ما إن كبدي من فريم قلين si gabdhii Soomaalida ay lacag u arkay gabar waxay jirtaa dad laab ka timaan ka todobaadka dhaqanka waxay tiri hadaan ogaa dambiyaha in saala iga gadanayo maalin walba dambiyil baan sameyn lahayd shaahab aan gadaa tiri maal kale waa la wareega hadii laakiin bita aan heli lahaa bay tiri in la iga gato in ma aragtay oo dadkayga isticmaal lahayeen dambiyisha mar walba toli lahaa gurigeygana waa joog lahaa ilmahaygana waa haysan lahaa marka waxay ku tusaysaa qofka xataa haduu inuu warshad noqono isagoo gurigiisa jooga marka runtii warshadaas baan rabnaa inaan dhiri gelino oo aan aad iyo aad aan ma aragtay aan u horumarno waxaan kala abaay sameynaa oo aad iyo aad noogu ma aragtay in sidii aad ugu aragtay ba dadka buuga qora oo Soomaaliga ah runtii ma helaan dad badan buugta ka gata soo waxaan nir barnaamijkan in dadka wax qora ay noo yimaadaan in dad xataa waa la akhrinaa waa la habeeya in markaasi qofka buug markuu soo bandhigo aan u gado oo aan dad ugu yeero meesha lagu iibiyo soo dadka aad bay ugu farxeen because buuggii af Soomaaliga ku qoraaruna hadaan ku sheego dad badan ma gadanaya because Soomaalidu ba afki ka sii lumaya marka waxaanu sameeynaa in qofkaasi loo dhirigeliyo waxa uu qoray af Soomaaliga ku qoran inaan u sameeyno barnaamij aan la dhaho isku xirka maartay akhristayaasha iyo qoraha marka waa isku xiraa dad ba xataa waxaan sameeynaa barnaamij la dhaho sidii buug club oo kale in qofka buuggiisa inta la soo akhriyo toban dhalinyaro marka uu yimaado qofkii wax qoraayay oo doodan buugii uu qoray marka wixii ku jiray markaas waxay siinaysaa dhalinyaradeena hami inay ama wax qoraan ama moor wax akhriyaan een waxaan kala aad iyo aad aan u jecelahay anaga oo aan haddana aan ma aragtay si wadeena oo aad iyo aad ma aragtay in ma aragtay een dhaqankii la fahmo iyo in midaan hadda aan kaaga shakeeyo hadda aan ku irsaa een xamdi aan kaaga shakeeyo een aba iskuulka markii la xiro hadda ka waran meeshaan oo kale iskuulku bishaan een laba bilood buu xiran yahay November iyo December ba ilmihii gurigiiba iska joogaan soo waxaan u sameynay barnaamij la yiraahdo een Soomaali ma aragtay ii sheeg een camp nacam anigii baan af Soomaali ku aqoon ba Soomaaligi ma aragtay horumarinta af Soomaaliga inay bartaan ha lagu celiyo marka waxaan sameynaa 3 saac ilaa 9 saac aan hayna af Soomaaliga loo dhiga waxa loo dhiga farshaxankan Cabdigaab baa u dhiga macal Cabdisaan wuxuu u dhiga af Soomaaliga uu bara wiil kale oo kaar gabar kaartay waa u keenay wiil kale oo ilmaha ordisiinay run hadii la sheego ilmeen ma dhididaan ilmahan aad bay ugu tartay yartay abaa inay sports aadaan waaridkuna kuma dhiirigeliyaan soo markaas inay bal TV-gina ka soo hortagaan iyo ma arta gacanta maanta dhan ilmihii iPad bay ku jiraa inay markaas gacanta wax arkaan kale farshaxan inay sameyn karaan iskuulka markay sanadka noqdaan role model waay waa iyagoo faraxsan waxay dhahayaan aniga Soomaali Cambodian tagay Soomaaliga af Soomaaliyan bartay YouTube-ka hadda gal dhahanaas af Soomaaliga say uga bartaan gabayada iyo heesaa waxaan dhahanaa hadda maalo toomwaaga u dir arday baan wargayay YouTube Soomaali maana gelin bay dhahay marka waa
وجنريشن دن أو صوماليا أو كي يتشوغ أو نيروبي تشوغ أو أف صومالي كيبقى قومبا قلنا مركب وحان ربنا إنا رنتي المية كسوع إنه إنا أف صومالي قود فردوسو وحا جوكتا مقالد نيروبي مدنا قربها جوكتي إن داقن كصومالي دن وحا مدن لبعطان كسنا ودن بيتات كنفتر كود إنا الدنيا دي كالي لسان قادين إسلي مركب هذا لجوغو أما كيان لجوغو إن دادكو حوكستو dad wadankood ay kasoo burburay oo wadan labaad joogo oo nolosha la tacaalay u badan yihiin in intaas inay waqti inta imaadaan buug akhriyaan ama meel farshaxan ilmo geeyaan say horta idin arkaan waqti say idin hayaan walaalay run hadaan ku sheego horta markii hore way ku adkaa hada waa kana masuuradaas hadaan ku tuso in waa dhalinyaradii iyo wax la barayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeyno ma aragtay ii sheeg in af Soomaaliga af Soomaali bay akhriyaan qoraayaan een macallinka waa kana een waa waaridkii oo jooga oo u yimid oo uma aragtay la socda runtii dadka waqti ku qaadanaysa runtii dadka aad baa hadda wax u soo fahmeen oo Soomaalida adoo aragtaa markii ay hadana Soomaalidu gaangisma qoraysa arkay dad badan baa waxa kuleeyeen ilmahaayaga saanu aflaatag sax guru ugu hayno oo ugu hayno ma aragtay ma isku ba markii ay weynaadaan nagaba carayaan ba amaba super power kan sheegay in gaangisna naga noqonayaan waxba inaga dhimin dadka horta inay wax ka dhimin yihiin way arkay ilmaha ayan waqti ay ku ciyaaraan siinin inay waqti ayan siinin ay ma arag wax kale ogaadaan aba imtixaanka hadaan kaaga warada Kenya examkeeda Kenya waxaa lagu barayaa buug inaa xafido luguma baraya laakiin maskaxdaada inaad ka shaqeyso oo aad wax kala soo saari karto oo waa waxyaalaha ay wadamadan weestiga ku hormare qofka waxa la leeyahay waagu markuu bariyo oo wax soo hindis soo qofkii wuxuu buu keenaya khasab ma ogtahay soo waxa weey wax baaski ilmihii horumar marka ma sameeyna hadda wax arkaysaa waarid ilmahood intee korod ka soo bixin guriga u fadhiya because wariga ilmihii umu sadarinin inuu xarumaha ka soo ma aragtay iska wax qabso u shaqeeyo inuu wax kale maskaxdiisa kago inuu shaqaan sugaaya wixii mar walba wuxuu rabaa in la hago isagii isagoo jaamacad ka soo baxay laakiin hadii aad uu garan lahaa isagoo yar inuu xarumaha tago oo dhexdadka dhex galo oo uu ma aragtay ka volunteer gareeyo boqol wax ay dhiyooyin oo ka gaara u soo bixi lahayd wuxuu dhahayo ah communitygayga waxaasaa ka dhiman ma ahan inuu moogtay inuu dhalayla communitygayga waxaa ka dhiman inaan ma aragtay barto inaan engineering barto oo waxa soo saaro inaan waxa hindiso inaan waxa keeno inaan badda galo oo geologist barto qofkii maskax ka baxsan buu keenayaa waaridkiina waa inay kugu dhiirigelo waxyaalaha aniga hadda aan soo bartay oo ilmahaygan aad aan ugu dadaalo waxaa kamid a maraykan aniga wax kusoo bartay marba waxaan rabay barnaamij inaan sameeyo iskuulka after school program waxaan sameeyey marka ma aragtay cilmi baaris waxaan tagay communityada Jewishka Chineseka cadaanka kuwa Indianka Africa Soomaa abaayo dadka cadaanka marka u tagto waxay kuleeyahay anigu $5,000 baan u dhigaa ilmahayga inuu aan extra curriculum bay u bixiyaan nacam wax ka baxsan buugii soo ilmahayga hadaan rabay dhahay inuu engineer noqdo ma dhaho isagu markuu class 12 gaaro engineer noqo waxaan dhahaa bay dhaheen isagoo yar in science fair ka qayb gal adoo buuga waxaad xiriirtaa city dhis isagoo class 1 dhigaya programna waa geliya lacag oo inaan baro inuu aado program ka sar curriculum oo engineering ah ilmihii class 1 isagoo engineer buu dhiganaya 2 waa dhigana by the time class 8 uu barto waxaaba la geeyaa meeshii buildingkii dhamaa oo engineeringka volunteer uu ka sameynaya by the time uu class 12 dhameeyo meeshuuba ka soo shaqeeya xataa markuu class 10 gaaray waxa jira ma ku ilmaha waxa la siiyaa wax la yiraahdo dhiirigelinta ilmaha samarka baa la dhahaa xaggaas ilmihii wuxuuba ka soo shaqeeyay by the time uu class 12 marka uu gaaro wuuba yaqaana 100% 70 kamida uu soo shaqeeyay waxa uu noqonayo engineering handa ilmahan waxa arkaysa abaa ilmo jaamacada dhiganaya 3 sano ay ba wareersan yihiin ba wuxuu bilaabay kus waa maxay ilmahan waqti meena soo gelin marka anaga hadaan xarunta oo jaamac waxa rabnaa waalidka inaan fahansiino in ilmaha horta iyagoo yar ay geliyaan waqti oo ay fahansiyaan waxay rabaan inay noqdaan ma aha inuu markuu class 12 gaaro inuu dhaq intuu la soo ordo ilaa dhaqtar noqo ilaa engineer ilaa ilaa international la shaqaamo inta ama computer waa inaad ilmaha soo dhistaa oo aad wax ka baxsan klaaska ilaa klaaska waxaa lagu baray keliya baasidii iyo inuu maas ku baaso science ku baaso laguma barinin farshaxan kale oo ka baxsan moogtahay bahalka markaa waxaan rabaa markaa dabeecadda gaarka inaan u sameyno ilmihii banaanka ay hadli karaan hadda ilmahayaga xataa waxaan rabnaa waxaan baraa inay gabyaan public speaking kan baraa way qoslaan gabaygaaga xataa waxaan dhahay ingiriis ku sheeg laakiin gabay waxaad dareemayso soo saar waxay u noqotaa wax indhaha bay u furtaa marka waxa waa abaay waa barnaamij aan ugu talagalay in Firdowso
waxa ii sheegtay inaa iskoolkii ilmihii waqti galiseen waxaad ii sheegtay inaad buugagtii iyo dhaqankii Soomaaliyeed soo ulumin waxa soo dhan waqti iyo shaqo u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin ma firiya ku sameysan horta business waay hadda hadaan ku sheego ilaahay inta aan socono waxa kaliyon kaalmada u helay waa toddobaadkan dhaqanka Soomaaliyeed Soomaaliyeed tii juugii aan ku sheegay toddobaadka dhaqanka markaan sameeyneyne waa hela waxyaalaha dhaqanka ah iyo waxyaalaha afkaaga ah iyo waxyaalaha idina kuuma qabanayso waxa Soomaaliga u baaba oo UNESCO u tiri luqadaha si dhamaanaya Soomaaliga kamid ah Soomaaliga wuxuu lumiyay magac u bixintii wuxuu lumiyay ku hadalkii wuxuu lumiyay qoridii ilmaha sadda kuyna ku dhashay Nairobi ee aan aqoonin ka waran sababtoo ah shaqaalaha u jooga waa dadkiyaan afka kula hadlaan Soomaali iyo Kenyan iyo English-ka isku kaa ku bartay kariye bartay waxa waa markaa walaal waxaan go'aan ku gaaray anagu intee nala qaadataba oo aan hadii Alle inuu aan gaar mal waxna la siin doona amaba aan ma aragtay ii sheeg in heli doono wax laakiin aan ragii xoogayaga iyo juhdigayaga iyo aan gelinno because idina inta soo kacda saar kuma laha orod af Soomaaliga dhiirigelinta af Soomaaliga laakiin waxa way juhdi anaga naga soo baxay anaa kula hadlaya in xamdi gabar aniga dhalay baa mareyka anagu joogaba waxaan ku iri baa waxaan arkay meel in webigi soo fataxmay webigi markuu soo fataxmay markii magaalo dhabta soo baxday baa ciid dad ciiday ku shubaan dad afkay ka xiraan dad waa la ordaan waa wax kaliya iska wax qabsan Soomaali wax ku soo maray anaga wax ku soo baran moogta markaasan ka helay markaas waxaan ku iri hooyo gabar dhayd sheekadeedii sheekadaas aan sheekay soo xusisay waxaan hooyo Soomaali markaan joognay maalin waxaa jirtay baan iri la dhaho Awsgur meel waxaan ku soo kaday tuulo oo Soomaali galdoob la dhaho marka Awsgur odayaash intay fariisay odayaash hadda siyaasad baa lagu waalay intay ay ka fakaray ilaayeen cimilada soo socota maxaan ka qabanaa mid walba waxaa lagu qof raadi marka odayaashayna xataa waa la waalay ma ogtay siyaasad baa lagu waalay odayaash waagaas intay fariisan waxay oran jireen waxaan soo socda gubaan ku jiraa gubaan maay ku jiraa bay dhihi jireen sidee abaarta soo socota uga gaashaamanaa markaas waxaa la oran jiray magaalada dhan ha baxdo tuulada dhan waa inaan sameynaa maalin Awsgur la dhaho go'aankaas la soo qaadanaya dad baan noo keenay kare dadka jawaankooda dhan qof walba dukaamadiisa waxa yaalo jawaan soo qaadan jiray dad maxaadiye soo qaadan jiray maamooyin iyo ma aragtay in lagu tolo dad waa soo guri jiray magaalada dhan intaan baxno sabaayad baad sameen jireen shee subaxiisa u baxno ilaa maqribkiyan Aws guri jiray Awska inta afka laga xiro baama ir hooyo inta Aws gabadheeda uga shakeena moqta Awska inta la soo guro afka laga xiray ciirka la agdhig jiray marka waxa ir hooyo xooluhu inay atoban ma hay waqtiga ma dhiman jirin sababta ay tahay xoolaha ciil ka yimaado dhan baa la siin jiray lama dhig jiray qabiil hebel baa la reer hebel baa la waxaan baa gabadhaydu waxay tiri no Soomaali hadda tiin bitir waxas fiican oo sheegayso waa gabadha aan dhalaya waligiin ma idan sameeyo because waligiin inta miis wada fariisateen Soomaali hadda tiin hadda waa saab because dagaalkay ku dhalatay wax kale aragtay maalin moogta hadda Soomaali hadda tiin bitir waligiin inta wada fariisateen ma idan sameeyeen bay tiri compromise kadoso en inta badan dadka xoog aagalisan waa dhalinyarada en dhaqanka xoogiisa hadda ku wadaan en adduunyadan ilbaxnima la gaaray en social media si fiican loo galay ma isku daydeen laftirkiina inaad horta xoog dhinaca saartaan oo dadku iyagoo qolka idin kugu imaan inay waxa qabanaysaan ay heli karaan banaanka ay ka helaan walaalay su'aashaas aad iyo aad buu maasanta waana ku maadsantahay runtii waxa weeye marka aad xididada hoos ka soo dhiseyso wax walba ma wada qaban kadid anaga hadda toddobaadka dhaqanka programkan hadda aad arkayso waa toddobaadka dhaqanka oo waxaanu sameynay toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiga program inaan ka hadalo waxa ma aragtay bulshadeena haysto dhan hadday tahriib noqoto hadday noqoto ma aragtay dhoofkan la iska wada rabo meel loo socdaan la aqoon hadday noqoto ma aragtay in shaqo xootiga hadday noqoto ma aragtay diintan in waxa khaladka laga sheegay barnaamijkii dhan baan soo wada dhigna soo waxa weeye marba waxaan soo gaareynay barnaamijka toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiguna xamdi wuxuu keen haddada waa arkaysa gabar Norway naga soo wacday canab oo leh waxaan rabaa aniguna waxaan baan arkay inaan aniguna horumariyo soo dad badan buu dhiiri geliyay oo dibadaha naga daawaday oo YouTube ka galay Somali TV 2016 dad galay kulli waxay dhahaan intana soo wacaan waxaan caadi maaha aniguna sida u samayn kara soo waxaan abaay ku tala galay bal intaan gaarsiin karo iyo intaan dhiiri gelin karo inaan wada dhiiri gelino waana waxa runtii runtaas sheegtay weeye
ان ضد بدن بان ان حتى ضد اجنبي يا بار نغبران كرب هذا انا ضد اجنبي انه يمد ان سومالي برا سومالي ضد او تقنا غريها سو وحا وي نعم وروح غاري دون لكن رنتي ان دقاله iyo qof aan qof shaqo lagu siiyo lacag lagu siiyo weeyo in la keeno waa wax soo socda laakiin hadda ma aanay hadda waxaan gaaray inaan albaabada garaacno war soo baxa kale af Soomaaliga barta waalidka waa xafadada dhulun gargaraacay oo waalidka ilmihi ay yimaadeen waxaan ani Mareykan aan ku soo bartay waxo campaign ka Mareykan albaabka la garaacay guri walba inta qof walba loo sheega marka waxaan iri ii shaq albaabadiin uba taqaanaan in la idu soo garaacay anagu af Soomaali baa idu ku soo garaacayna in af Soomaaliga ilmaha aad ku dhirigelisa sakan waxaan uga sheekay xamdi oo aad iyo aad qof walba ka yaabisay gabar baan oo buug feega hargeysa u socdan diyaarad oo raacan markaas waxay tiri Germany aan ka imid markaas waxaan iri anna Nairobi aan ka imid waxa sheekay Soomaali waa taqa markaa waa isfahmay waxay tiri Germany 4 sano kor ban ka imid bay wiilan dhalay oo 22 sano jira iyo ilmahaygan geeyay tiri hargeysa in aan maartay wadanka soo arkaa waxay tiri ilmahay markaa runtii Soomaali ma aqoon wiilkayga ugu weyn markaas uu jaamacad ka soo baxay tiri oo engineer solar system ka abuu haabay wiilkaygii waxaan ka gablaan soo laa ina abtina guurso markaas waxay dhahaway tir maxay tirisa waxaan dhahaway tir waxay ku tiri ina abti idheed garay ilaa dadka guurso hore laga dhigi karo meel dheed ka bilowda markaas wuxuu dhahaway tir maxaan dheed garay ma afgaray marka waxay tir shock bay igu noqotay tir wiilkaygii oo gabdhii leeyeen ay guurso oo aan garanaynin bay tiri waxay igu noqotay tir qaraac aan waliga ilaawo karin waxay tiri ilaahay wajiga markii baan 5-6 kilo meesha uga tagay tiri 4 sano hadda joogaan bay tiri Soomaaliga waa bartay second waxay tiri wiilkaygu engineer buu bartay tiri waa solar system Soomaaliyo dhan buu wax bari karaa bay tiri marka waxaan arkay tiri xataa hadduu wax soo bartay ma gudbin karo oo waxay tiri af Soomaaliga wiilkaygi ma yaqaano marka waxa weeye waxaan abbaay waa qoto aad u dheer mihiin waalidku u arkaan haddii xataa jaamacad ka saado hadda ilmahaagii uusan dadkaagii iyo ummadaadin aan fici karin waxba ma aha marka waxay tiri aan waxaan ku gaaray tiri inaan kuwan dambe daba qabto oo ma aragta aan hadii ilaahay ku rooyaan ilaa ku dadaalo inay afkooda ku hadlaan afkooda wax ku bartaan ayna ka dhow hadhow dadkii wax ka bedelaan oo ay wax ma aragtay sii wadaan marka walaalay annaga runtii dadkan sidaasan ku fahansiinaa aad iyo aad bayna runtii hadda inoo fahmayaan one by one bay qaadanaysa waardka waxaan fahansiinaa xataa sheekooyinka Soomaalida in la baro ilmihii hadda tan waa walwaal tan waa dhagdheer tan waa qayb libaax tan kale waxa weye cigaar shidaad inay nacam gartaan inay buugtan intay gataa oo jaamac way yaalan dadka xataa waxaan ku dhahnaa soo akhriya keenana inay akhriyaan wilmaha u akhriyaan Firdowso hadda xarunta aad agaasimaha ka tahay oo jaamac dad badanaa ku xiran waxbaad bartaan gabdhihii daabiciya la baray dambiishiya la baray dhalinyaradu waa la caawiyey haddana markaad wax barteen suuqa ku dayseen ma isku daydaan dadka laftirkooda inay shaqo u abuurtaan abaayo hadda waaba u abuurweynaa hadda waxaaba jirtaba hadda af Soomaaligii baaba diyaar loo yahay dadka cadaanka Soomaali ka shaqeynaya iyo madowgiiba af Soomaaliga rabaa inay bartaan dadaa bari doono dhalinyaro ah waxaan baraynaa af Soomaaligan hadda bil walba hadda aad buu looga helay labadan bilood mid aan soo wadno barnaamijkan aad iyo aad rabaa maanta inaan u sharxo oo ah in ilmaha la faansiyo barashada af Soomaaliga iskuulka intuu xiran yahay barnaamijkan aad baa looga helay wuuna soconayaa dhalinyarada marka waa inaan horta marka u reysa dadkii waaweyn a faansiinaa iyaga run haddaan kuu sheego xamdiyey waaridkii baanba ma aragtay ku baraarugsanaynba inay afkii baraan inay afkii ilmahoodu qoraan inay waaridkii waaridka ah iska daa ilmihiiba marka waxa weeye runtii waaridkii hadda dagaal kula jira inaan faansiino oo jecleysiino oo dhahan war waxaan waa wax gadaal ilmaha ay uga baahan doonaan waa waxay hadday weynaadaan ay adiga wax kugu tari karaan marka waxa weeye runtii waa dad badan ba hadda shaqooyin ku helayasa waxaan kala abaay hadda helay Star FM hadda Maxamed baan la hadlayay Star FM waxay bilaabaysaa xataa program ah inay Soomaalidu qoraan meesha la yiraahdo aan barnaamijkan wada bilaabeen anaga oo dad badan oo dhalinyaro oo diyaar baan hadda waxaan u direynaa North Eastern Gaarisa iyo inay af Soomaaliga qoraan Kenya xataa waxbarashadeedii waxaa la yiri ilaa ilmuhu class 4 gaaro from 1 to 4 waaridku wuxuu ku baran karaa North Eastern ma ay dhiri gelin because ma haystaanba dadkii oo af Soomaaliga u bari lahaa in ay af Soomaali kaliya inay wax ku bartaan dawladdii xataa waa sharci la gudbiyay ilmahaaga in afkaaga aad ku baran karo oo wax ku qori karo oo akhri karo markaasna ma aragtay uu soo gudbi karo ma aragtay because qofku hadduu tiisa yaqaan ti kalena uu si fiican buu u baranaa ma ogtahay marka waa waxyaalo soo socdo oo rabno inaan xataa iskuulada geyno inuu dhalinyarada hadda iskuulaha soo socdo oo aan barnaamijka ku jiraa iskuulada in 4 daqiiqo la siiyo iskuulada 4 ka daqiiqo baan niri af Soomaaliga iyo dhaqankooda ibaan baraynaa iskuulka aniga ilmahay ugu dhigtaan way iga diideen markii hore intaa aan tagaa waxaan ilmahayga Faransiis waa ogoshiin Swahili waa ogoshiin English waa ogoshiin luqadda aniga aan ku dhashay say ugu diidi kadaa
كدي مركي برنامج كأو دفريستان ويجا أقول هذا نعم واحد كتوسي زاد دالة وحي قد قالمين إذا نكامي الاسم وقته وحير أنا أنت أصو أف بعد ما هي حيو كبرنا وقته والله لوجو بربارية أف كي جينا وأنا أقول هذا أفرت دقيقة سو معي بدين بعد وقته إن أنا أقول لك كرة أو جامعة إن أنا أقول ما أنكر إن أنا ما أركتي إن فانسين كرة كدي منا ما أركت مركي أي صوبنا بحياة وفانا يعني المهي مركب معك بندق المها أو ما عندك إنك لو بندقها شرته أفكار ديوك صوب بندقها يعني ويكون قبيان ويكون هسي ويكون ما عرفتي إن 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 عيار يعني عندنا المية واحد ريم يعني إن كر ما عرفتي إن هو نعم رنتي إن أدم كتبودي نعم أقنص هو ديوك كر بندقها صح إن فرفردوس إن هذا كين ينجونا ووضن نظام الدولة يشرعها كشقيه إن وأنا وضن سومالي بدنا يكونوا لهين إذا عذا كويالو ودولة دولادة قاركود أف سوماليا كباحي حلياء ورقيسي واوينو اللي يخانا كصوبحو إن إسكود دايدا اللفتر كينا وارت إلا دلافر يستان وسارتي وحبرشادة وكالاء ودنكا إن كوميونيتي جرعان هاي إن جانس لسييو ودقمادي حتى هالكا إذنك أتكاكشان مسكو دايدين إن إسكول لوتا يكسكو أباي آد ياد بأما سوا وحان كولي هاد برنامج كان حتى إسكول كل إيوسو قلابي وسارد وحبرشادة كسو دمين waa wax aanu runti xoog gelinay juhdi aan gelinay kusla iskama ogolaad iskuulna iska dhex gasho moqta oo aad tagto aad sameeyso soo anaga way noogu jirtaa hadana barnaamijyo badan ba soo bixi doono oo ee rajaro education kala arimahan la dhaho ah waxbarashada ilmaha inta ay 5 sano gaarin oo af Soomaaligaas aan rabno inaan ku dhirigelino ayn anagu isticmaaleena TV ga universal oo kale anagu isticmaaleena ee ma raadiyasha TV waxaan rabnaa inaan runti aan barnaamijkaas aan xoojino oo soo saaro in waxa kala jirta oo aad iyo aad anaga aan hadana xog u saareyna in maaragtay ay dadku ayba intii ayba ka bartaanba in isu imaadkooda runtii abaay hadaan maartay la ogolaan in la yimaado laga doodo cilmi ma aragtay in ay furan oo ma aragtay in barnaamijku furan yahay oo dad ka soo qayb galaya taasna waa furan aan sameeyno oo xoog ah oo bil walba baxay oo in laga doodo ah xaqee af Soomaaligu maraya xaqee dhaqanku maraya xaqee baanu ma hada taaganahay sidee ba Soomaaliga ma aragtay aanu u sii ma aragtay horumarin kara ilaa run hadaan ku sheego aad u dhintay Soomaaligu oo waba taa aad arkayso ilmihii dhashay oo dhan aan aqoonin waaridkii baan sheekooyinka qaadanayn oo aan akhriyeynin waaridka laftigoodii baan aqoonin in waxyaalihii oo dhan abaayo waxay weey noqdeen wax ma aragtay runtii aanu dib yareysanay Soomaali hadaan meel aan joognaba in marka hadda dhaqan ku jirtaan waa shaqo culus waa shaqo u baahan wax inay macna sameeyaan waxa laga yaabaa mustaqbalka in aad inkaad wax kaga xisaabtamaysan UNESCO kale barnaamijyada way ka shaqeysaa dawladda Soomaaliya wasaaradda leedahay hidaha iyo dhaqanka iyo waxbarashada way jirtaa ma jiraan laftirkooda wax wada shaqeyn ah oo laga yaabo in idin caawin lahayn xitaa walaalay anaga dawladda Soomaaliya runtii ma aan ma aragtay waa dawlad aad iyo aad mashquul u ah oo runtii teeda haysata waana wax u baahnaa in aan ma aragtay ii sheeg mar hadda koor wiil uu sirku xigeenka oo ah ee dhidii dhaqanka noo yimid aad buu uga helay Masar baan aadiyay markan soo noqdo waa in Soomaali doonaa buu yiri in ma ayan si socon UNESCO waa u tagnay hadda toddobaadka dhaqanka way naga qayb galeen hadii Alla idmana ma aragto xiyaalo barnaamijyo insha Allah waa wada sameyn doonaa anagana runtii iyadoo cid walba aan ognahay ee meesha ay ka taagan tahay dhaqanka iyo afka Soomaaliga ba anagu waxaan rabnaa anaga oo ah dadka in ma aragtay dhirigeliyay af Soomaaliga iyo dhaqanka inaan mar walba anagu isxil qaabno oo aan barnaamijyo soo saar hadda barnaamijkan aan kaaga shakeynayo oo Soomaali barashada afka Soomaaliga oo barnaamijkan oo hadda aan waaridkan u qaybinaynay waa barnaamij oo labada bilood oo iskuulka xiran yahay soconaya runtiina waaridka aad bay uga heleen marka waxa way waa wax aan rabno inaan dhawn walba hadii Ilaahay idmo aan gaar waxaan kala rabay abaa inaan ku sheego anagu waxaan ogaanay afkeen hadda adkeyno iyo dhaqankeena in dadku xataa isku xirmayaan qulubti dadka aad loo kala fogeeyay adiga waa ogtay abaa dad inta mar walba dhimasho iyo dagaal iyo colaad iyo kala fognaan iyo kala isnaba dhaqanka laakiin abaa waa kan kaliya isu keeni kara oo ka wada dhexeeya aniga had markaan Soomaali run hadda Soomaali kalmada markaan dhaho inaan wax kale ahaan aamina waa waxa jirta gabdho ay Soomaaliyeen waxay sameen jireen maalinka xornimada waxaan dhihi jiray anigu wax kale idinma qaban laakiin meesha idin nadiifinaya meesha nadiifin jiray bas waxaan aaminay dadkan inay wajahdi badan soo galiyeen oo ay maanta dhan arintan habeenayeen oo waqti badan ay soo galiyeen maalinka marka wixii dhacayaan wax kale hadaan u sameynin waa inaan meesha u xaqaa oo meesha aniga ciyaalkayga dhan qashimada dadka daadiyaan dhan baa ururin jiray marka waxa way abaa qof walba Soomaali oo haddana
دغيسنا با هورتو هر افكا سوماليغا iyo dhaqanka iyo inuu garab istaago oo uu kiciyo oo uu ma aragtay in ma arad horumariye joogos hadaan horumarinin qofku maba garanay cid uu ka yimid qofku qof kastaba luqad buu leeyahay wadan dadku waa wada shaqeystaan laakiin waa inaad ku faanta luqadaadi iyo afkaaga iyo dhaqankaaga inuu wax jiray teeda kale aba waxaan rabaa inaan kala kala kaaga shakeeyo in qofti dhiraahdo in xamdi waagi ay noo yimaadeen gumaystuhu ummada kaliya Soomaalida ka yaabeen baan ahayn wax kasta gacantina ku sameysan jiray haddii noqoto dhiir haddii noqoto in wax wax lagu cunayo haddii 800 bay ka tiriyeen oo wax oo Soomaalidu gacanta waaga ku sameysan jiray oo wax kasta haddii guri noqoto haddii dhar noqoto haddii noqoto way gubeen xataa intay ururiyeen bay gubeen waaga si acam kus waal dunida waa moogtay waxa la diiday ma aragtay in dadkan aad u horumarsan Soomaali hadda waxay joogtaa wax kasta inay banaanka keensato hal qof oo ogol wax gacanta inuu ka sameeyo ma jirto so ma not only afku inuu baabay not only ma aha kaliya in afku baabay ama ba ay dhaqan waxa baabay xataa gacanta wixii laga sameeyo dhan farsamada iyo dhanba abaay baabaday marka waxaan rabnaa anaga inaan runtii ku dhiri gelino dadka gabdhaha mid walba ma na daawaneysa in dambiyishii loo soo noqdo because dambiyish hadii la soo galo bacda baxaysa waa adagtay gobolada Soomaaliya gobolaha Soomaaliland iyo maqlaay way joojiyeen ba bacdi haday joojiyeen waa inay wax u hayaan markaba ay domestic kadi jirtaa dumarka oo gacan lagu bedelo booska inay jirtaa oo dambiilaha la sameeyna oo gabdh badan la taabaro oo liiraa dambiilaha sidii washada u soo saara maama kastaba gurigeed hal geeyo laba sano dambiisha kariya ay ku soo adeegan ka dha bacdana daqiiqada la soo qaato oo darbiga inta lagu tuuro geedka ku dhacda geedkiina qalajina xoolin inta lacad mindhicirka dhanka mara xoolahi dhimanaya dhinac walba xaqi ma aragtay in cimiladii xaqi xakastaba waan ka dhiman marka waxa waa runtii waxaan rabnaa in aan isku wadno ma aragtay farshaxankii iyo afkii iyo ma aragtay dhaqankii intaba ay yihiin ma aragtay wax aan laga maarmi karin oo u baahan in la fahmo oo u baahan in aad iyo aad dadka naga dambeeya ama dhalinyarada hadna daawanaysa inay sii dhiri galiyaan oo ay dhahan waa runtaa wallahi ani waxba gacanta kuma sameyn karo qofku inuu naftiisa la xisaabtamo u dhaho alla waa run dambiyisha waa jirtay waa inaan gabar haddaanay dib u bartaa waa inaan falkintii bartaa saligayga samaysan karaa gabdhihii hore annaga hadda waa aragtay aqal dhan oo dhisteen bay kirigeed intay dhisato bay ma aragtay maamacan maamo noo joogtay toddobaadka dhaqanka waxay tahay aqalka aniga laygu aroosay kulligiis anaaba gacanta ku samaystayba waxay maxaan sheegay dhigahayga raradayda ridda dadka ardaagayga wax dhan anaaba inta gacantayda ku samaysta marka waxay ku tusaysaa sida aan runtii haa iyo sida ay ma aragtay hadda dadkan internet iyo tv hindi oo la daawado iyo wax saacado badan lagu lumiyo oo qofkii ma aragtay waxba u tarayn marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino imaad xarunta barta afkiina barta farshaxankiina kuna hela lacag runtii gabar maxaa hadda waxay tiri mar walba gabdha hadda way ii yeertaan madaxa kaal tidi awal gabar madow bay u yeeran jiray ma waa yaanti dhowtay baratay toddobaadka dhaqanka sameynayna waxaan ka hormarin 4 bilood ilmuhu farshaxanka baranaya Firdowso hadda Kenyan joognaa qowmiyado badan oo kala duwanaa ku nool dhaqamo kala gedisana way leeyihiin ka mid aanahay dadka jooga magaalada xaruntii dhaqankana waa tiina dad ee dhaqanka Soomaalida inay dadkii baraan iyaga laftirkooda ma kala qayb gashaan barnaamijyada dhaqamada ama wax xiriir ah aad iyo aad abaayga waa kala qayb galaa dhalinyaro oo way noo yeertaan hadda kuwa dhalinyaro about 254 toddobaadkii dhaqanka oo hore bay aad iyo aad ma aragtay in 2016-15 kii nala caawiyeen markii barnaamij leeyihiin culture-ka way noo yeertaan alaabta waa geyna waxaa kaloo jirta mar la yiraahdo international cultural day oo lagu qabto axmed xafka wadanka sanadka hore waa ka qayb galay sanadkan aad bay nooga heleen waa ka qayb galeynaa waana wax aan nin baa wuxuu yiri xamdi waa markii igu horeysay buu yiri 20 sano nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo dadka yimid oo dhan safaarada ahaayeen waa markii igu horeysay yuu arka Soomaali ka soo qayb galaysa meelo lagu dhigaayo ma aragtay in dhaqan iyo oo barnaamijyo dadku soo bandhigaya marka runtii waxay noo noqotay anaga xataa dhiirigelin ka soo naxadinna way nagu noqoto ummad la leeyahay ma aana arag 20 sano buu yiri maana arag Soomaali ka soo qayb galaysa meelo ma aragtay sidaan kala soo bandhigaya nin kale wuxuu yiri calanka Soomaalida adduunka calankiisa ugu jecla waa calanka igu qurux badan bii calamada adduunka oo aan arko marka waxyaalo badan oo dadka ajnabiga anaga qabeen baa xataa qoray oo facebook-ga iyo gelinay oo aad iyo aad aad ma aragtay dhiirigelin u ahaa waana ka qayb galeynaa waana rabnaa ma rabna kaliya Soomaalida kaliya inay
أفرتينا ما أعرف إن إصلاح الكذا إن نو إكاتو إن أنتك كلا در بقدر كنا برا أفكنا برا إن أنا أنت دجال هين كوس أبا واحد لو سوق نلوج ريميل بن لير سومالي دي وادت دي تدك دي لا وادت كعنا إن عن وحسن بودن كيدت كسومالي لجمع السوق هذا مركب وعقنتي وحي على عربنا إن بدلوا عندهن معها تدق عن لها أو شنكون صندق كود سوس سعودي أو ومدها بدلت شرته ومدها حرين شرته أفريقيا إدول بوقت السومالي أنت وضن الحريسي مركب ما أردحن بدون كهيد سوم سومالي وحي هذا حتى وضن كذي ما هي ومذاه كله قاعدة وحجر وحترى هذا نوحنا لقد جدد أو حبا وحدا ترين ودلاء وبابي أو مكته مركو حربنا إنا ما عرفتي إيمج كاس بدله أو أنا ما عرفتي أنا ده نوحنا رنق عن تيادن كل سنة السنة إن ودك ليش كيابين أنا وش نرى عنها ويك هذي سالبة ويك بحتى كتر الكران نعم ولا يا ليش أورك هذا مركي أركي وحنا نرى وعاف ما عنها الغد تيستا ويجروران كدي باللشة ويابين مركي أنا حدين تدو حياتهم بقى أدي أد ما كسوحنا الصبح أنا أكن وحنا كنا عنها سلبة تيجي walla gururiye walla at moqte marka waxa way abaayo dhaqankeenu waa wax hodan ah waana wax lagu faano runtii aniga hadan ku sheego firdaws ahaan abaayo waxa waxaan hata aniga i geeyay inaan hooyo ahaan anigu ah ana hooyo oo raba in ma hayo inaan aadi aad ugu baroorjiyo iyo aniga oo runtii geedka hoostiisii baan ku soo karay waagi dadku geedka hoostiisii wax ku goosan jiree wixii baan qaadan waa i hada on arko umad is haysto is dilayso qof walba qofka leeyahay waa tuug oo balaayo uu sheegaysa soo waxaan dhahaa bal soo celi wanaagii iyo ma aragtay dadkii isu ma aragtay reebi jiray oo wax isu gudbin jiray oo isticla oo ma aragtay marka runtii aad bay ii fareen waxaan soo maray baan ugu farxaa iyo hadda wax aan joogo aan ka noqo aniga marka waxaan dhaa laba adduun baan soo arkay adduun Soomaalidu marakatay ma aragtay hal mar intee soo timaado ee shaqada qayb san jiday waa waxaan xusuustaa daqiiqad baa waxa lagu soo saaray jiray heeska 7 bari gudahood oo heeska ee guftida soo socota ee daqiiqada waxa lagu soo saaray jiray qof baa ku waxa lagu jiray lacagta qofka lacagtu ma diidi jiray nacam guftida soo saaray nacam ummad wada jir daqiiqad wax ku sameeyaneysa iyo ummad hadda lagu leeyahay horta inta qofka hadlay qabiilka yahay ee muxuu ka wadaa sidee waan xalin ma ogtahay wax laga yaabaa dadka qaar kood inay idin arkaan inka soo waqtiga aad galinaysan oo dhaqaalihi aad inka sameeyneysin oo dawlad iyo dad aad garab taagan ay jirin in mustaqbalka waxan dhaqaalaad ka sameeysaan oo NGO uu yahay in NGO in Soomaadan waxa lagu yaqaan marka hore labada bari hore orod kama ahane kadib markay dhaqaale iyo budget helaan inay haddana mashquul kale ayay ku jiraan wax qabadkan oo sajireen ma laga yaabaa wixii horta dhaqaaladoon inuu yahay walaalay macaane horta dhaqaaladoon ma aha waan kaaga shakiyay in aniga oo hooyaa marka arkay ilmo dariiq ku ciyaaraya ina ay alle ilaahay waa ina u sameeyna in albaab ay soo galaan inay meel ay yeeshaan ma aragtay in xarun ay yimaadaan baa horta naga ahayd dhaqaale hadaan doonayna anagu lacagteed intaanu nimaadno dhaqaalaha dhilay markoo dhaqaalahaana la siiyo waxa asa jiray anoo intaan nimid albaabka furay baan alle ilaahay albaabka aan furo aanu dadka isugu yeer aan wax qabano in dhaqaalaha naga ma ahay waxa naga tahay jiritaankiini si wad hadda aan kula hadlay dhalinyaro baa shaqada ka heshay aw jaama dhalinyaro hatta nala shaqeynaysay baa gaala kale iyo meelo kale lacag shaqo ka heshay oo inta leen firfircoonaantaada la arkay marka anaga waxay naga tahay sidee dhalinyaraduna ugu faanta ayna wax uga sii faa'iidaan oo ay mashquulin uga helaan oo ay u sii wadaan hadda dhalinyaro badan waxay tiri waliga imaan aqarag aqdhaqankeega meel lagu soo bandhigay gabar Tanzania ka tan waxay tiri Tanzania aan uga imid bay tiri inaan markaan arkay Facebook-yada inaan alleele dadka Soomaali meel ay joogan aan la joogo ee walaali Tanzania ma ka sameyn kadaa soo waxay ku tusaysaa inay ma ogtahay waxaan dadku rabaan ayna wuxuuna naga weyn yihiin anaga oo kas waa waxaan rabnaa hadda anagu dhimanno xataa dhalinyarada iyo dadku inay sii wadaan oo ay sii baraarujiyaan oo muumooyinkan dhimanaayo oo kabada tolaayo oo daabaca tolaayo oo tolaayo ii sheeg in rarada oo tolaayo dhiisha in hadda laga barto because hadday dhintaan Cabdi waa generation dhan oo dhamaaday wax kale oo ka dhaxlay ma lahan marka waxaan rabnaa in la iska dhaxlo wax ayna waxbarashadu socoto waxaan run hadaan kuu sheegno waa waxbarasho haday noqoto farshaxan haday noqoto ilmahoon baro inay si in kalsooni banaanka hadli karaan oo waxay rabaan sheegan karaan waa wax dhan kasta aan rabno inaan waxbarashada ilmaha aan xoojino iyo waxa ay rabaan ilmuhu inay noqdaan waa mid aan ku leeyahay barnaamijkan hadda in luqadda waxaan ku daray in ilmuhu ay sheegan waxay rabaan anaga bil walba inoo iskuulka marka la xiro aan sameeyno inay ilmihi wixii ka hadlaan waa adiga yiri waxaan rabaa inaan noqdo injineer maxaa baranaysa markaas aanu meesha injineerka geyno aanu sii horumar u sii sameeyno marka qofka uu wax sameynayo wax intiso ujeeddu leeyahay oo uu leeyahay waxaan rabaa in waxaas hadafkaas aan gaaro aw jaamac markaad sameynaysay qof dumar aad tahay hooyana waa tahay qoysna waa tahay mas-uuliyadda ku saaran culays aad lugta la gashay ujeeddada ugu weyn ee aad ka leedahay maxay tahay horta xarunta
جدد أقول أن كلا وأنا كوشري إن حمد إن ميرل وسهرت أن سمعي حرن أباي وحياله وقال سن الدنيا ده هذا ما أعرف تبانجان مركز كسب بحده كر هاي ويجا صافو مركز سوء أديسو إن سلي واحد كسب بلابي سا متحف كقرن كينيا إلى يبانجان يتسوقش سلي واحد إسكري إنديان بيبو